tilmaansan burco oo uu ka socday tababar in muddaa socday tababarkaas ku saabsan makalakarinta ubadka. Waxaanu soo qaban qaabanay iyadoo hay-adda UNFP ay naga support gareynaysay oo ay naga taageeraysay tababar 12 cisho soconayay oo loogu talagalay in lagu tababaro 4 degmo shaqaale caafimaad looga kala yeedhay degmada Burco, degmada Laascaanood, Uuhoodle iyo Ceeregaabo. Laba fursadood bay heleen. Runtii qof kastoo tababarka qaatayna waxaanu ku dhiirigelinaynay in maalinta loo baahdo shaqaale caafimaad la tababaro oo wasaaraddu ay tababarto inuu noqon karo macallin fiican. Runtii tababar fiican baad qaadateen baan odhan karaa. Waxaan u mahad celinayaa macallimiintii idin tababaraysay, waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaashii meelaha kala duwan ka yimid, gaar ahaan gobollada Bari ee fogfog ka soo baxay ee tababarkan u yimid. Waxaan u mahadnaqayaa hay-adaha aynu wada shaqaynta leenahay, gaar ahaan hay-adda UNFPA oo inagala qayb qaadanaysay sidii uu tababarkani u hirgeli lahaa. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxau hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahooda ku helaya adeega eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barlaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.